magaalada Habruco waxaa ka qabsoomi doono shirar iska soo horjeedo, kuwaasi oo ay qabsan doonaan xisbiga muxaafidka ee kulmiye iyo weliba xisbiyada midoobay ee Cuud iyo weliba Wadani. waxaa dul istaagi doonaa shirarkaasi iyo weliba waxa ay kala yihiin. Cirro waxa uu doonayaa in la soo dhiso dowlad wadaag ah, isla markaasna laga tashado maamulka hogaaminayo Muuse Bihi Cabdi. xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Lascaanoodna waan dul istaagi doonaa haddii ay beedmo, iyo weliba jabhadii Ofreen oo iyagana ku baaqay in maalmaha soo socda ee dagaal toos ah ay la geli doonaan ciidamada RRU-da ee ka marqaata Muuse Bihi Cabdi, waa haddii aysan u hoggaansamin awaamirta xaggooda kasoo baxayo. Hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca Sheikh Maxamuud ayaa maanta waxaa laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Dhuusa Mareeb, halkaasi uu doonayay in uu soo gaaro. Maxay tahay sababta ka dambeysay in hogaamiyaha halkaasi uu soo gaaro iyo weliba laga celiyo in uu asna magaalada uu gudaha u soo galo? waxaan dul istaagi doonaa haddii eebe yiraahdo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho habeen madan caaba ah, iyo weliba la dagaalanka ururka Al-Shabaab meelaha hadda ay kala marayaan. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni arrimahana si weyn oo la socdo. Gooniyow, marka hore soo dhawow, haddii aan ku bilowno sida aan la soconnaba, Burco waxaa ka dhici doona laba shir oo kala duwan. Mid taariikh 20 buu dhici doonaa oo xisbiga kulmiya qabsan doono, guddoomiyaha uu kala wareegi doono, iyo qofka musharaxa u noqon doono, halka xisbiga kale, labada xisbiga kale iyagana ay ku baaqeen ama ay doonayaan inay dhistaan dowlad wadaag. Cukaasha, waa mahadsan tahay. Dhanka la yiraahdo Muuse Bihi Cabdi, horta aragtiisa meel cidla ayuu soo istaagay kadib markii uu muran iyo dagaal iyo qajac la galay mucaaradka Soomaaliland. Mucaarad Soomaaliland waxay go-aan ku gaareen inay ugu dambeyn ay qabsadaan doorasho ayagu gooni ah ka hor doorashadana bishan dhammaadkeed inay shir ku qabsadaan magaalada Burco ay kaga tashanayaan aayaha Soomaaliland sida ay marka u dhigeen, kadibna waxay sheegeen inay doorasho toos ah ay geli doonaan qofkii markaasi madaxweyne u noqon lahaana ay soo dooran doonaan Soomaaliland. Muuse Bihi isaguna 20-ka bisha sida warka ku sheegtay wuxuu wareejin doonaa xilka guddoomiyenimada, waxaana lagu wareejin doonaa ninka xisbiga kulmiya talada qaban doono oo ah wasiir Maxamed Kaahin, kaasoo isagu markaasi loo badinay inuu musharaxa soo socdo noqon doono. arrintaasi marka isku soo wada duuba, Muuse Bihi Cabdi wuxuu rabaa isagu inuu xisaabta doorashada soo hormariyo, ninkana wuxuu rabaa in maxaa yiraahda doorashada asoo dib dhigo. labadaas arrin marka way isdiidan tahay. nimanka mucaaradkan waxay leeyihiin ilaa waa in madaxtinimada lasoo hormariyo, isaguna wuxuu leeyahay waa in madaxtinimada dib loo dhigaa, oo markaasi 2014-ka November bishaliba 11-aad in la qabto 13-keeda. arrinta la isku haysto arrintaasi, kadibna waxaa laga yaabaa in muranka uu sii bato, laba doorasho kala duwan inay ka dhacdo ayaa laga yaabaa. dhanka iyo maxalliga Soomaaliland, Muuse Bihi wuxuu ku adkeysanayaa inuu isagu hirgelin doono doorashada 3 maamul, isla markaana suuragal ka dhigi doonto inuu isagu markaasi madaxweyne kusoo laabto. laakiin wararka waxay sheegayaan inuu tribkan isagu sharxi doono haduu ilaahay raadi. aad uga mahadsan tahay. halka xisbiga kulmiye iyaguna ay doonayaan inay halkaas u qabsadaan doorasho, nimankana ay dowlad wadaaga ay dhisan doonaan sida ay ku baaqeen. Somaliland xaalada cakiran ayaa ka jirta ee jabhada uu hogaamiyey Muuse Bihi Ofreen ay ugu baaqeen ciidamada RRU-da ee loo diyaarinayo inay la dagaalaan ciidanka Ofreen hogaaminayo waa jabhada Dulmadiide. waxa uu baaq u diray in uu dagaal baar uu la geli doono haddii ay ka waantoomi waayaan u adeegida maamulka Muuse Bihi Cabdi. waxa uuna amar u dul dhigay in Muuse Bihi Cabdi iyo taliskiisaba inay iskaga baxaan Somaliland, haddii kale ay la kulmi doonaan halaag iyo weliba dagaal lagu ba'ay oo weliba aan la mahadinin. ballanteer dhankaasi Lascaanood maxaa ka soconaya? dhankaasi Lascaanood gooni Lascaanood waxaa ka soconaya diyaar garow, waxaana jiro in maxalla marka hadda wixii ka dambeeya loo diyaar garoobo dagaal, taasoo ay SSC iyo raggeeda iyo xildhibaanada iyo garaadadu ay ku baaqeen in wixii hadda ka dambeeya xafladihii la qaban jiray iyo isku imaatinka faraha badnaa meesha ay ka baxday u diyaar garoobaan dagaal looga xoreynayo ciidamada Soomaaliland, maadaama Soomaaliland gudaheeda ka jiraan qallaasi iyo dhibaatooyin fara badan, inay ka faa'iidaystaan isla markaana dagaal toos ay la galaan ciidamada Soomaaliland. arrintaas waxay dhiirigelin u tahay leeyahay maadaama maamulka buuxa la dhammaystiray, hadda wax maqanaysan jirin oo guddoomiyaashii baarlamaanka iyo madaxweynihii ku-xigeenkii ba isan yihiin xaliraa xildhibaanadan hawl laga rabo inay qabtaan, hawsha ay qabanayaan ay noqotay inay tutaa xirtaan dagaalkana ay galaan.
اس اس سي وحي هلقن دار اسو قشي مدد دو بلود استيد بلود با اسو جرسي انا مر ان مامل مدح بنا نقضان اسو اسكو تاغو ارنتين او اوهر قشي داد كي كردين تي اي داد كي كردوات تد اي بربر كي هانتين سو قارتي وحي كو الا بين مامل كا اي او استيان او مدح بنا سلامر كان عالم كسومر لان ان لغا ساري ديگان ناد اس اس سي اي كو فرح سيين هاد دمر كو حي او دير قروبين ان دقال توسل لقران عيد من سومر لان مدوين كسو سعودان اسكو حرين دونان عقاشو وين ولو حصلنا يدير جروه دجال كاسي إيه رأونا هاي إن جرو مدي كل دوان يسوع قاريان وكم تاي جرو مد مانتا إيه هوين كجروه يسوع قرسيين قدي يسوع دني سد حدنا يكون رجيم قدي عفاتنا نشان تعمله يكون رجيم ولا تقرا دن كاسي جد وصل مرحب يقولي بقى دجال كورو كان شاب شاكا سوعنا يو وجميعها أورو كالسنة والجماعة الشيخ محمود أو ربي إنو جاروخ مجال داسي سو أوقب قاتو لدغالكا أوروكا الشباب وجي سلوات أي واحد لو ديدي إنو سو جارو عقريقا قبل أم عنده قل قدود أما قل مدو إن عكاشة وارتا إن معنى محمود إن دي بجوغة يوكا سياسة دا سومالي كدي مركي إن مدفع ربادان يسكول عين مامل قل مدو جياساقا كدي إن مدو ودوني إنو مرق ونقصو لابتو هذا وحالات الإعلامية دقال كوجي قلبات دحيني سومالي تليه هاي النساء أي كوسوغن مقالات وسمراب وحان البلاو الربا إن إن تليه حوق سوماليات وصلنا قارو دقال كوجي قلبات أنا البلاو الربا مركا أهل السنة حاسي محمد حور ربي إنه قايب كقدقو هلقنك أما دقال كاللنك لا يقرك الشاب لكن نكن إن أهل السنة وديدي هاي وأوقي هاي قولة دحيم على محمود إيه شيخ شاكر أود كل يجين وحون الربا المركا إنه عقا صور لغان ان ميلا قل مدغا كتاليسو وعشاق ان لو غلان دور مربا ان سو دغان مانتا دوركي ايانا لغا علي ماشي لي راه دوس مربا ان سو دغان ان ولي هي كي مدان ان كولابتن تاس مركو حكينسا ان مرنا با حلسون ان دوركو يلتو اسربن نيكا لو مغعاو ان قورقور واسوغو مرنا كاشي كسن حسن محمود اي جروب كيسا مرنا كاشي كسن حلسون او ماركاس بد دخدا كغا جيرو qolo oo sidoo saaxib u leeyahay aysan jirin marka cabsi weynaas qorqor soo wajahay ahlu sunna uu ka adkaaday marba haduu celiyi ciidamadooda hadkor ee dhanka ay balanbal isku arursadeen ay soo gaari laayeen dhankan oo ciidamo kale ay hortaageen oo qorqor uu taliyay ayda marka arinta fashil ay ku keenayso laakiin xilligaasi dawladdi joogtay ba asaga taageersanayd maadaa laakiin dawladda way ka soo horjeedaa marka waxa hadmo da in loo luqabanayso ha walaal malaya in sababtoo ah ayagu waxay rabaan door inay ku yeeshaan ahlu sunna xiliin dagaalka qayb galeena hadhow dagaalka marka laga soo laabtan ahlu sunna awood buuxda ay noqonaysaa oo waxay rabaan maamulka inay ku dhagan qorqor ama mar uu inaga gobolada dhexe ay markaas ka taliyaan sida mar uu talin jireen ayaa la su'aal baa ku jirtaa ma salaad markii ahlu sunna la dagaalayay dadkii la dagaalay qayb ka aha oo ku taageersan qorqor in meeshan ka laga saaro marka maanta waxa iska bedelay mowqifkiisa ama salaad hadda dawladda Soomaaliya la socda dhan jidid ee waxaana laga yaaba in ama salaad uu ku wado furanayo maxallada ahlu sunna hadhowna roo in qorqor meesha laga saaro marka waxa noqon karta in dud loo isticmaalo qorqor in lagu garaaco taasero marka noqon karta ahlu sunna qorshaasna waxa wato in ururka dhan jidid oo hoggaamiyo madaxweyne Xasan Maxamuud taasa marka in qorqorna ka shigaysan yahay ee saaxiibada ee nabad inool oo leeyahay waxay u sheegeen in ahlu sunna oo samarda soo dhaweysan maadaama laba bilood ee 15 Xasan Cali Qeyr uu joogay Dhuusamareeb si ahlu sunna imaam galmudug oo yaglaalay markaas qorqor madaxweyne looga dhigay sidoo heshiisiin lahaa heshiiskan hadana ay ka baxeen oo markaas xildhibaanada iyo wixii la siiyay ay dib ugu baxeen oo muran iyo dagaal ay keeneen sax marka mar walba ahlu sunna oo dad ee macna dhibaato badan oo mar walba rabaan gobolada dhexeyna ay u taliyaan ama maamulka ee galmudugan ayaga loo daayo taas oo asaguna qorqor ka soo horjeedo siyaasadda ay halkaas ugu dambeyn gooni waxaan u dartaa qarax ka dhaca magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho waxa ka dhacay qarax ee caawa ee wadada 12 October ee degmada Waaberi ayaa qarax ka dhacay gaari Barada oo jidka maray ayaa qarax la xareelay inkastoo qaraxa la sheegay inuu meena ahaa in wax dhibaatoan ay soo gaarsiin la gaarigana furur badan soo gaaray in qofkii loogu talagalay markaas uu ka badbaaday laakiin waayada maxalliga ah ee qashamaki waayeen ee qaraxa weyn ka soo galiyay ee bilaahay ay ku dhajiyeen soo celiyay ha hada waxa uu leeyahay in alshabaab ee waxay beegsanayaan in isticmaalayaan meenooyinka oo geerashada ay markaas ee qaraxyada kugu soo dhajiyaan baawurta wadooyin kale ee wixii qaraxyada faraha badnaa ee kontrolada ay markaas ay batay in maanta ee waxa maxkamadda la soo istaajiyay 4 haween ah oo shabaab ay qabeen oo marka in number 10 lagu soo qabtay kuwana ay dhaleen ay kuwana ay dhaleen ha kuwa Muqdisho marka ayaga soo galay la qabtay een todobaatan shan mobile iyo waxyaabaha kiimikada qaraxyada laga sameeyay ay wadeen waxyaabaha markaa magaalada soo galiyaan
ومضى يكون اللي قال لكن ولا قرتي أفرتوا محكمة على صوص عري محكمة أيضا وكان قال دون تسيد أن ورك نوسو قريا ورك شباب كقرا حد وينا يسوق لجنا مركو في شلمان وحب لعون مينوين يجلفس أم محل مينوين يسوق بودد اللي هذا هنا وحب كيمي كنت قصة مايان مركز كوا حيلان إنك صدق كي إيربان إن الدلان إكبت بعد العكاشة هذا ما صنته هيدا وديالي تحسب حصة أفضل البرنامج كان وقارك هالشهر جلس حتى لنا لو ذلك